waalidka waxa arkaysa in badan oo kamida marka quraanka ay dhiganayaan carruurtoodu waxay ku qasbaan dhamaantood bay quraanka wada xifdiyaan waalid oo qabso saxaabadii nabiga sallallahu alayhi wasallam oo muslimiinta ugu khayr badnaa quraanka ma wada xifdisanayn الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتحنيني تربية عروتة كساب سنة وحينو إنو تشوكتي حلقة دي لباد تنوى حلقة دي استحاد حلقة دن بإذن الله تعالى وحينو كقه الله ناسي تي هربا إلا بادا إنو كشاقني بربارين تعروتة الله ربا سيقودهان يطوطوبهان بربارين تعروتة ما هين أدار روحو دو بربارين تعروتة ما ها إنا تسكول كيسو inaad guri u sameysay inaad telefoon u soo iibiso oo kaliya ma aha ilmaha barbaarintiisu koo waxa ka ah inaad barto ilaahay subxaana wa tacaala yaa abuuray muxuu abuuray muxuu ka rabaa muxuu u nool yahay xaq ku dambayn doona su'aalaha waaweyn ee asilal wujoodiyo waxa la yiraahdo ilmaha waa in looga jawaabo laguna barbaariya ilmaha waa lagu barbaariyaa jacaylka ilaahay subxaana wa tacaala waa in lagu barbaariyaa ilmaha ilaahi weyntiis waa lagu barbaariyaa jacaylka nabiga kaleey salaatu wasalaam waa lagu barbaariyaa waxa diintu weynaysay inuu weyneeyo waa lagu barbaariyaa ilmaha inuu waxyaabo xaaraanta ka fogaado tarbiyad iimaani u baahan biidni ilaahi xalqad gooniyan ku soo qaadan doona tanna waxay noqonaysaa guudmariyo wixii laga rabay inuu si guud tarbiyada loo baahan noo ay tahay inaan guud ahaan u qeexno qodobka labaad ilmaha waa lagu barbaariyaa xishoodka gobonimada dadnimada karaamada shakhsiyad inuu yeesho ilmaha gabanad ku barbaarisaa qaabku u fikiri lahaa waanaad maskaxdiisa kobcisaa waanaad wax ku kordhisaa waa in ilmaha aad u sheegtaa qaabku su'aalo saxa u keeni lahaa wax walba aanu isaga liqi lahay ilmuhu waa inaad bartaa wuxuu u baahan yahay inaad barto qaabka waxa loogu sheegayo ee waxa saxan iyo waxa qaldan uu kala garan karo maxaa qaldan maxaa saxan ilmuhu muxuu ku garan karaa waa inaad sisa adawaada ku garto maskaxdiisuna ay ku kala garan karto waqtigeena aynu joogno waxaa badan muqaaladaadka iyo dadka hadal macaan oo balaayo ah in dadka dhexdooda lagu faafiyo marka ilmahaaga waa inaad siisaa ood bartaa waalidoo adiguna ka horda barataa ilmahaagu suu kala soo celiya waxa la sheegayaa masaxba ma qaladba awoodda ku kala garan lahaa waa in aad siisaa ilmaha waa inaad bartaa qaabka wuxuu doonaya usoo tabin karo qaabku aragtidiisa u cabiri karo ilmuhu shakhsiyad madax bannaan weeyaan waa qof jira wuxuu u baahan yahay in loo sheego in shakhsiyad madax bannaan oo dadka aan ku dhex milmin oo wuxuu doonayo sheegi kara oo soo tebin kara inuu yahay ilmaha waa in la baraa ilmaha waa in la baraa inuu naftiisa garto noloshu kaalmo kala duwan bay leedahay meelaha uu buuxin karo ibni aadamku fil aqlab sida badan kaalin kastoo noloshaa ma qaadan karo qofa meel buu geli karaa ilmahaagu waa inuu garanayo ood u sheegtaa kaalintu bixin karo meeshuu ku fiican yahay nuqaada quwihiisa waa inuu garanayaa taa laakiin waxaa kasii horreysay waalidu inaad barato ilmaha sida loo gartaa meeshu wax ka keeni karo iyo meeshaan waxba ka keeni karin ilmuhu waa inuu garanayaa ahdaaftu u nooliyay muxuu xaqiijin karaa muxuu soo kordhin karaa muxuu geedi socodka ibni aadanka ku soo biirin karaa wuxuu u baahan yahay ilmuhu tarbiyadu ay tahay in ilmaha lagu xidho rumuusta iyo dadka haliyeyga ee saxda ah ee muslimiintu ay leeyihiin innagu maadaama ummad muslima aynu nahay waxaanu nahay dad haliyeeya haldoora ah oo taariikhda ku xusan ummad kastaa waxay leedahay dad haldoora haddaynu muslimiin nahay haldoor baynu leenahay haldoor iyo dad taariikhda raad kaga tegey haddaynu muslimiin nahay waalidow ilmaha laga daayo ilmaha laga daayo dadkaan macnaha lahayn ee looga sheekeynayo ha laga daayo dagaaladii reeraha dhex maray ee looga sheekeynayo laga buuxinayo ree hebel ayaynu isdilnay halkaasay naga qaadeen halkaasaynu ka qaadnay intaasi qof baynu ka dilnay waa ta halkaayna dhigtay haddaynu muslimiin nahay dad baynu leenahay ibni aadamku maaha muslimiinta qudhaatee ibni aadamku uu isla og yahay islana ogol yahay inay yihiin rumuus xaqiiqiya oo halkay wax dhigeen aan cid kale aanay dhigin waa in dadka la baraa waa in looga sheekay cumar bnu khadaab radi allahu canhu iyo cadaaladiisi waa in looga sheekay abubakar iyo tafaanigiisi iyo waxqabadkiisi waa in looga sheekay ilmaha salaaxuddiin alayuubi raximahullah wa radia canhum jamiican waa in looga sheekay culimmadii muslimiintae waaweyneyd waa in looga sheekay ibnu taymiya raximahullah waa in looga sheekeeya maxamed alfaatix dadkii
waxtarka adduunka ku soo kordhiyay haday tahay siyaasad haday tahay dhaqaale haday tahay aqoon haday tahay diin kaalmaha kala duwan ee nolosha dadku wax ku soo kordhiyay waa in dadka looga sheekeeya qof wax ku soo biirinaya dunida aakhira waa in ilmahaaga aad wax weeyaan u sheegtaa oo bartaa qodobka lixaad waa in ilmaha lagu beeraa oo lagu barbaariyaa inuu wax isweydiiyo oo maskaxdiisu aanay noqon buush wax walba jiidaya oo liqaya buushka waxaanu naqaanaa wixii la geliya buu jiidaa wuu nuugaa haddii biyo la dhex geliya wuu nuugaya haddii shaa la dhex geliya wuu nuugaya maskaxda ilmahaaga waa inaad ka dhigtaa inaanay noqon sida buushka oo kale wixii loo sheegaya ee uu qaadanaya inuu noqdo wax saxan diin ahaan u saxan caqli ahaan u saxan tijaab ahaan u saxan taariikh ahaan u saxan inaanu noqon ilmahaagii makaba nifaayaad meel qashinquba oo wax walba la dhigayo waa in caqliga ilmaha laga ilaaliya laguna beera inuu wax isweydiiyo ilmahaaga qodobka toddobaad waa inaad ku barbaarisaa inuu jecel yahay cilmiga faa'iidada leh cilmiga faa'iidada leh markaynu leenahay waxaa ku jira culuumulwaxyi culuum lwaxyi kitaab اllahi وsunaةi rasuuli salى اllahu عalيه وsلم baa kow kaa waxaa kaloo soo gelaya culcumtii kale ee ibni aadamku tajribada saxda uu ku gaadhay ee ka hor imanaya kitaabka ilahi sunnada nebiga عalayhi الsalaaةu wasalaam waxaynu u baahan nahay in ilmaha la baro xuquuqdu leeyahay in lagu barbaariyo waa qodobka sideedaad waa in lagu barbaariyaa ilmaha waxa weeyaan xuquuqdu leeyahay waa inuu garanaya waa in lagu barbaariya waajibaadka saaran markuu dadka dhex yimaado maaha inuu xuquuqdiisa qudhata yaqaano waa inuu garanayaa shaqaduu qabanaya waajibka ka saaran waa inuu garanaya waajibka ka saaran walaaladii waa inuu garanaya waajibka ka saaran martida waa inuu garanaya waajibka uu ilaahay ku leeyahay subxaana watacaala waa inuu garanaya waajibka waalidkii ku leeyahay dadkeena markaa saa u dhex marta waxaad arkaysaa qofkii oo garanaya xuquuqdiisii laakiin aan garanahay waajibka saaran taasina waxay sababtaa inuu qofkii uu noqdo uun qof daalima xuquuqdiisiina raadinaya waajibkii saarnaana aan garanahayn martidu xuquuqda ku leeda waa inuu garanaya walaaladiisa ka yaryar iyo kuwa ka waaweynba waajibka ka saaran waa inuu garanaya awowgii ayeydii waajibka ka saaran waa inuu garanaya bulshada waajibka ka saaran waa inuu garanaya marka waa inaad u sheegtaa haddaad u sheegi weydo maxaa meesha imanaya dee khiyaana imanaysa qodobka tobanaad cafwan qodobka sagaalaad ilmaha waa in la baraa inuu noqdo qof jaada noloshu ay dhab ka tahay waqtigan aynu joogno waxaad moodaa aad in loo dhiirigelinayo inuu qofku noqdo qof haasi loo ciyaaraya oo dhacdhacaya oo noloshu aanay dhab ka ahayn ilmahaaga waa inaad bartaa aljiddiya inuu qof noqdo qof noloshu ay dhab ka tahay oo doonaya inuu wax soo kordhiyo wax qabto wax taro ibni aadanka kaalin noloshiisa uu ka galo qodobka tobanaad tarbiyatum cala alqur'aan caruurta waa in lagu kobciyaa qur'aanka jacaylkiisa waxaa laga maarmaan oo waalidow qodob horoon ku soo sheegay iyo qodobkan waa inaad isku lifaaqdaa waa inaad garanaysaa ilmahaaga awoodihiisa waalidka waxaad arkaysaa in badanoo ka mid a marka qur'aanka ay dhiganayaan caruurtooda waxay ku qasbaan dhammaantoodba inay qur'aanka wada xifdiyaan waalidoo qabso saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo muslimiinta ugu khayr badnaa qur'aanka may wada xifdisanayn qur'aanka may wada xifdisanayn ilmahaaga haddaad aragta inaanu qur'aanka xifdi yahayn awoodna aanu lahayn ilaahay geliyay subxaana watacaala ha ku qasbin qur'aanka waynu jecel yahay ilmuhu innaga waajibkay nasaara waxay tahay qur'aanka wuxuu ka baran kara inuu ka barto laakiin in lagu qasbo inuu wada xifdiyo suuragal maaha saxaabadii nebiga wada xifdiyo weyday calayhi salaatu wasalaam marka waalidow caruurta qofkii awoodda lena hala xifdisiyo waa loo baahan yahy waana fadiila cudma qofkii qur'aanka xifdisan dad kale uu ka qiimo badan yahay hadduu ku dhaqmo laakiin caruurtaadu inay qur'aanka wada xifdido oo kii qur'aanka xifdi waaye saaqid noqdo ama la tuuro darob out laga dhiga sax maaha diintuna kaama rabto diintu kaama rabto waxaan u baahan nahay caruurta intaan qur'aanka la xifdisiyo qur'aanka hala jeclaysiiyo qur'aanka hala jeclaysiyo macnihiisa hala fahansiiyo wuxuu yahay iyo kaalintuu ku jirana qur'aanka waalido waa in la fahansiiya ama adigu fahansii ama macalimiintu ha fahansiiyaan laakiin caruurta in lagu jujubo dhammaantoodba qur'aanka ina xifdiya suuragal maaha suuragal maaha hadduu ilmahaaga eeg hadduu qur'aanka xifdiyi kara ahla wasahlan haddaad aragtay inaan awood uu ku qaadi kara aanu lahayn intuu ka xifdiyi karaa ka xifdiyo qur'aankana ha jeclaado kitaabkana ha ka barto oo ha akhriyo fiihi lkhayr walbaraka qodobka koob iyo tobanaad ee caruurta ayta inaynu ku barbaarinaa waa inaynu ilmaha u sheegnaa haddaynu muslimiinna marjiciyadeennu waa diinta marjiciyadeennu waa diinta bimacnaa hadday aqoon tahay hadday xukun tahay hadday arrin laysku qabsado tahay waxa lagu kala baxo qowlka u dambeeya leh waa kitaabka ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkii markuu wax eegayo wuxuu ka eegayaa caqligiisa ka eegi maayo
تجابده كيجي ماي دقن صوماليات كيجي ماي وحو كيجي دينت دينت أيو كيجي أيو كيجي دينتو كيجي دينتا أيو كيجي وحنو بحنا هاي إلما هاي اللي فهنسينه ونشجعنه إنه قاعدين المسلمين هاي وحنو هاي صنع إبنانه وحقو قرتو وحقوه الرئي وقدم بيا ودينت الله سبحانه وتعالى مصادر كلام معرفه وحلو قاعد تويتره هذا وح قيمانيس هذا وح قيمة رديس استاندر كده وح كل إيجي سوى دين تلا مسلم بعطاي والله كده سوى دين سمحه كان يست إن دين تون قطه مرجع قدم بيا لوكلا بحوا دي دين تو معصوم وحن كلا لوكلا بحوا هذا عقل تهاي هذا تجربة تهاي هذا حير تهاي ووح ابن آدم كوكو كومن ابن آدم كان حاصل النقص إنه كان ظلوما شهورا سأقول الدين تنا والدين إلى حق سكتم سبحانه وتعالى ما إله بنكش كسنة بالدين تنا هو قنع سنين وين لو جانا دين تنا إلهي سود شيء سبحانه وتعالى وكامل اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي وين نقدر يسنا الدين تنا تاي نعمة إن تاي واجب باهي أنا قبلنا إن تاي دين تو أول جم مارمان أي تاي نقول دقنو وهذا إنه وح كلا خد دقنو أنا لقوينه مركع عروتين وين فهسينا دين تنا تاي وحي مرجع إنه نقولي إلقوا كله بحي هذا ذو حقيقة يسوع هذا ذو حقيقة ترى يسوع هذا عيد راعي يسوع هذا عيد كسور تيتان يسوع كل هذه وين ترى يا ولدي وحماشي يلا إن دينتنا إنه كوئعنا دينتنا خدم بينا ما نهند دين خرص على قل إن صلاتي ونصكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين إنه إله بنو نالله إله بنو لمن سبحانه وتعالى لما شدنا صلاتنا جور لما انتهت بقى نلاش إنه دينت إلهي والله أركينا ترى هذا بوحوي أن مهرمر بالجوج عليه ها خرنا ولا سو تجابي تجابنا ما بعنا قلب خودم بيا يهلي خوا إتاع عروتين الجبر باريو وين لاش يا المهني يو يهي هو يدي سواي أنت تيجي سواي من أنا هو يانا من ريفل بانه من شموري ده ريفل بانه من قبل هيل بانه انتماعا قفك مسلم كوحوي أن وسماكم المسلمين وإن هذه أمتكم أمة واحدة أمة مسلمة والتاريخ فوق له أيين وكو أبتر سننا وكسو بلاب ميسا نبي محمد عليه الصلاة والسلام نبي آدم بكسو بلاب ميسا نبي آدم عليه السلام من بداية الخليقة ابن آدم مركي لأبور نبي آدم مركي لأبور إلى أمهانت تاريخ دون أي تحانت حطينا نحي مسلمين وحينا نحي أمة قالية قيمة بضانة إلهينا وضعتكو قلتها لقنا يدوكي نكون ولادان لكن دتك كلا ودتك لوبد إلهي سبحانه وتعالى أمر كيسنا قادم وعدي أدونك أبورتي وحين تريد دت سماء ليري سماء أهرو سماء ينكو أبتر سنينا يجنو دبص عنا يجنو كمينا هاي يجنو كفانينا يجنو كفانينا وين المها قالوا شكتا مسلم باته نبي محمد صلى الله عليه وسلم حكى شيء كي لمنين ووقت جنوا مصنع ولا عليه السلام ويسوفانين بيدبع فانو حوري أنا جو حنا هبل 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 كلا تومبو غارسي انو خاصه انا هي ادغو يا تابها واي فمن انت لا ابالك نيكي كلو وخه كوري انا فلان ابن فلان انا وحنا هبل هبل ابن الاسلام ابن الاسلام الهي وخه وحيودين موسى سو شيغين محمد صلى الله عليه وسلم تبيتن وخه كوري كا 10 كترس واحد كترا 9 كي كا هريبه جهنمي غلين ادغونا 10 باد كوتا كا 2 ترسن واحد كترا كاد كو ابتسن سانو جنادو غلادو هذا كله بقى ابن الإسلام هذين ولا هاي مد مسلمين أو لا إله إلا الله نقدر بتهاي وحن كوا أبترسنا ومد مسلمين معنى دوام حي عالم كوحي لا إله إلا الله خد واقعنا سكر هربينا وحي أن خد واقعنا كلا هربينا أما أفكر كوا هذانا كوا هذان أما ذلك نشوفناه شوكان أما هكما قنا هذان لا إله إلا الله هين كوا أبترسنا المها قوانين وشك تعيد وياه هي بالما ومسلم ومسلم waxaan u baahanahay dadka muslimiinta meel kasta ay joogan in la dareen qaadano markay farxaan in la farxno markay murugoodaan in la murugoono waa umadeeni waxa yihiin baynu nahay insha Allah qodobada aanu taxanay iyagoo faahfaahsan oo mid walba xalqad gooni aan ku soo qaadan doono bi idinillaahi ta'aala ayaan xalqaadka dambe ku soo bandhigi doonaa hadii ilaahay idmo sida ay kulan doono assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله سامح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحلم مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa.